wafdiga aan ka socda qaramada midoobe ee maanta gaaray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay waxaa hogaaminaya wakiilka qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha soomaaliya james swan xarunta aqalka madaxtooyada gumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka koonfur galbeed axmed madoobe nuuno maxamed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada koonfur galbeed ibraahim cabduqaadir maxamed soo dhoweynta kadib madaxda ayaa wada qaadatay kulan saacado ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka sidii ay uga dhici lahayd qof iyo codkiisa doorashada 2020-ka horumarinta iyo taakulaynta ay siinayso qaramada midoobe soomaaliya mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolada koonfur galbeed iyo dardargelinta howlgallada lagu cibribtirayo maleeshiyaadka al-shabaab ee ka socda guud ahaan dalka james swan oo warfidiyeenta la hadla ayaa sheegay suurtagalnimada doorashada qof iyo cod inay ka dhacdo soomaaliya iyo xiriirka maamul goboleedka ee dalka iyo dowladda federaalk sidii loo wanaajin lahaa waxaana uu ammaanay howlgallada ka socda koonfur galbeed soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo wafdiga kusoo dhaweeyey aqalka madaxtooyada ayaa sheegay muhiimadda kulanka wakiilka qaramada midoobe ee saraakiilka maser james swan iyo safiiro kale oo european union african union igad ka socdo runtii waqti dheer wada hadal iyo wada tashi dheer waxaan ka wada hadlaynay arrimaha soomaaliya iyo say u socdaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqayntooda si loo sii xoojin lahaa loo sii fiicnayn lahaa sanadkii dhammaaday horumarkii iyo mashaariicdii iyo amnigii iyo waxyaalihii la qabtay sanadkan cusub say loo sii dardargelin lahaa arrinta electionka iyo doorashooyinka 2020-2021 sidii ay ku qabsoomi lahayd one man one vote iyo election rasmi ah oo soomaaliya ka dhacas uu ku qabsoomi lahaa waxaan kaloo ka wada hadalnay horumarka iyo mashaariicda ka socda gaar ahaan koonfur galbeed iyo shaqooyinka fiican oo dib heshiisiinta lagu gaaray runtii waxay ahayd wada tashi dheer oo lala sameeyey nalala sameeyey si guul ahayna noogu soo dhammaatay waxaan uga mahadcelinaynaa booqashada aynu soo booqdeen safiirada